Hadimo Jacayl. Sheekadan oo lagu magacaabo Hadimo Jacayl kana warramaysa rafaadka iyo hadimooyinka ay dadka dibadda ka yimaada ku hayaan dhalinyarada isjecel ee dalka iyo sidii ay ugu nugul yihiin hagardaamada waalidka. Waxayna ka hadli doontaa sheekadu Wanaaga Jacaylka, markii labada qof ay raali isku yihiin, iyo sida waalidku u ixtiraamin jacaylka hablaha ee lagu qasbo nin aynan raali ka ahayn oo lagu siiyo dibadda ayuu ka yimid ama waa lacag le ee aan loo meeldayin mustaqbalka inanta, iyadoo sidoo kale ku kalifta wiilka isjecel yihiin inuu dalka iskaga tago oo uu badda galo si isna biri loo yiraahdo. Dibadda ayuu ka yimid oo lacag ayuu leeyahay. Ku bilaabanaysa sida tan qaybta koowaad, waa goor gabalgaabad ay qorraxda iftiinka yaraysay, dhulkana uu helay roob shuxshux ah, dhirtana ay u badan tahay cagaar ka dhargay dhibicda roobka, dadkuna wada qurux badan yihiin oo aad moodid in jawiga wanaagsan iyo dadka ay isaleen. Waxaa magaalada Boosaaso ka caanaa in galabtii ay dhalinta suuqa soo aado. Mustafa wuxuu ka mid yahay dhalinyaradaasi, wuxuu soo kacay wuxuuna bilaabay in uu meyrto oo isu diyaariyo in uu suuqa soo aado. Isagoo aad u nuurayo ayuu soo dhaqaaqay meeshii uu ka raaci lahaa ee baska ama BL-ka. Abbaar hadii uu goobta tagnaa uu weli sugayo baas ishuna ay haddaba gees jilaaciso, ayuu isha la helay gabar ilaah quruux iyo hanaan u dhameeyey, caddaan xigta dhuubnaan aan buurnayn, habka labiskana aad u qurux badan. Yaab iyo ama kaag, Mustafa isagu oo yaaban isweydiiyey, oo gabadhan oo kale magaalada ma ku noolayd? Maasha Allah, ayuu yiri,